بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بمهدسن مدن إلهي ما هدي سكسوكو وحنو ما هدعلني يا إنت كالي مسلمين تاع الصوماليات أي داوانيسا إنت إداوان دون تبع وحندين لا هاي مركلة رمضان مبارك عوا وأي بشا مي شناد سنة كلاود كوني لباتنكا أي كوب بيجان تهاي وهي كوب بيجان تهاي ما ننتي لا أساسي ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee dhalinyarada lagu magacaabi jiray SYL caankana ku ahaa leegada run ahaantii ururkii SYL wax badan ayaa taariikhdooda laga sheekeeyay dad badan baa ka hadlay iyaga ka hadlay dad badan oo gobjoog ahaa baa ka hadlay laakiin sanad walba marka la gaaro waqtigaas oo kale waxa loo sameeyaa munaasabado sanadkaanse wuxuu uga duwan yahay in aan la xusi karin oo aan la isku imaan karin maadaama ay saas tahay marka waxaan jeclaystay halkii dhalinyaradu ay aadi jireen habeenkaas inaan halkan intii suuragal ah ku wadaagno wax ka mid ah taariikhdii SYL anigoo aanan koobi karin isla markaasna aanan ehel u ahayn run ahaantii intaa kadib waa 77 guuradii ka soo wareegtay maalintii ururkaas la aasaasay aynu soo sheegnay dhalinyaro 13 ayay ahaayeen raggii dhidibada u taagay ururka SYL run ahaantii sida aqoonyahanka Soomaaliyeed dadka wax ka qoray dadka ka hadlay dhammaan la isku raacsan yahay ururka SYL waxa ay ahayd fikrad maskaxdiisa ka soo baahatay mu'assaskii ama aasaasihii ururka Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke Yaasiin dhalinyarada kale ee ururka markaas lagu yagleelay da ahaan uu ka xogaa yar weynaa aqoon ahaanna nin xogaa yara diyaarsan buu ahaa marka la eego waqtigaas Yaasiin markii ay fikraddu ku dhalatay dabcan qof walba marka uu wax hindiso wuxuu jecel yahay cid uu la wadaagay inuu helo marka raggii ay saaxiibada ahaayeen qofka ugu horreeyay oo ka hawshay wuxuu ahaa Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin ayuu xushay kadibna wuxuu u sheegay arrintan fikraddaas inuu wado Cabduqaadir waa kula qancay markaas ayay waxay qof u raadiyeen raggan SYL dhidibada u aasi doona 13 kaliya ma ahayn oo rag kale badan baa jiray laakiin intii isheli kartay markaasi waxay noqdeen 13kaas ugu horreyn marka waxaan rabaa inaan bal tiriyo magacyada 13kaas xubnood ee SYL dhidibada u taagtay waxay kala ahaayeen kow Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke labo Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin Xaaji Maxamed Xuseen Dheere Xaaji Dheere Maxamed Xirsi Nuur Siidiin Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarke Cismaan Geedi Raage Maxamed Cali Nuur Cali Xasan Maxamuud Barduuro Maxamed Faarax Hilowle Maxamed Cabdullaahi Xayeesi
khaliif huudow macalin iyo maxamed cismaan baarbe iyo waxaan yaanan ka tegin maxamed cali nuur. intaas ayay ahaayeen 13-ka dadku ay u wada garanayaan inay yihiin mu'asisiintii ama raggii dhidibada u taagay ururkii SYL. markii ay intaa isku heleen waxa ay qaadeen tallaabooyinka soo socda. kow, markii ugu horreysay horta waxay sameeyeen isdiiwaangelin. waxay u tageen ingiriiskii waddanka maamulayay. aan xoogaa yar dib u yara laabto. waddanka Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu degan tahay ee geeska Afrika, gumaystihii reer Yurub oo 3 ka koobnaa 3 dal ayaa waxay u qaybsadeen 5. waddanka Djibouti waxaa qaatay waddanka Faransiiska. Djibouti waxaa qaatay Faransiiska. 3 qaybood oo qaybihii Soomaalidu deganayeen ama waaxyihii Soomaalidu deganayeen ka midana waxaa qaatay Ingiriiska oo kala ahaa British Somaliland, Soomaali galbeed, dhulkan Ethiopia hadda ay maaragtay dowladda soo deegaanka Soomaaliyeed ka jirto, iyo NFD oo ah qaybta waqooyi bari dalka Kenya. intaa waxaa qaatay Ingiriis. koonfurta Soomaaliyana Talyaani ayaa qaatay. iyadoo ay saas tahay ayaa halgano maaragtay Soomaalidu gashay inay gumaysiga iska caabiso. kii ugu weynaan wuxuu ahaa kii qarnigii 19aad dhammaadkiisii ahaa iyo qarnigii 20aad bilowgiisii halgankii daraawiishta markii uu meesha ka baxay halkaa kuma dhammaanin halganadii, waa ay sii socdeen walow uu iska sii yara daciifay. waxaa xigay dagaalkii labaad ee dunida markuu dhacay oo Yurub ay dagaalantay, oo dagaal weyn oo caalamka saameyn ballaaran meel walba kaga yeeshay uu dhacay sanadkii 1939 ayaa waddanka Talyaaniga oo markaas ay xulufo ahaayeen Jarmalka waxa ay qabsadeen Soomaaliya 4 qaybood oo ka mid ah ugu yaraan. oo waxay qabsadeen waqooyigii Soomaaliya, Soomaali galbeed, koonfurtu ay markii horeba haysteen, iyo qaybo badan oo ka mid ah NFD. intaas ayaa Talyaanigu gacanta ku wada dhigay. laakiin wax badan ma uusan haysan. isla markiiba Ingiriiska ayaa soo rogaal celiyey, waxaana uu gacanta ku wada dhigay dhammaan dhulka Soomaalidu degan tahay marka laga reebo qaybta Faransiiska markaa uu haystay Djibouti. markii ay sidaa dhacday 40kii weeye markaas 1940kii Ingiriiska xoogaa waa ka yara furfurnaada Talyaaniga. dhalinyarada Soomaaliyeed markaas ayay fursadan heleen inay sameeyaan ururkii gobonimo-doonka Soomaaliyeed oo markii hore ay ku aas-aaseen inay yihiin naadi kala faa'iideysanaya oo waxbarasho iyo haweyn wax noocaas oo kale ah, laakiin aan ahayn urur siyaasi ah. sidaas ayay Ingiriisku u sheegeen. waa 1943 marka ayay aasaaseen, Ingiriiskuna waa u oggolaaday. markii ay saa dhacday 13kaas ayaa aasaaska lahaa. tallaabooyinka ay qaadeen marka waxaa ka mid ahaa isdiiwaangelin kadib waxay sameeyeen dhisidii haykalka ururka kor waxay ka yihiin naadi, laakiin hoos waa ka urur siyaasi ah. waxay dhisteen marka haykalkoodii. waxay guddoomiye u doorteen Cabdiqaadir Sakhaawudiin, guddoomiye ku-xigeen waxay ka dhigeen Xaji Maxamed Xuseen, halka ninkii lahaa fikradda ururka Yaasiin Xaaji Cismaan uu noqday xogayaha guud ee ururka. intaa kadib waxay sameeyeen way ballameen, waxay wada galeen wax la yiraahdo baycay wada galeen oo ah inay isku dhaarsadeen inay ururka meel gaarsiinayaan oo Soomaali
ay ka dulqaadayaan gumaysiga isku dhaarsadeen. waa 13 nin iyo rag kale oo iyaguna gadaal kaga soo biiri doona. qof kasta oo ururka ka mid noqdana baycadaas waa laga qaadiyey ama ballantaas waa laga qaadiyey. intaa kadib haykalkii markii ay sidaa u sameeyeen oo ay dhiseen maamulkii ururka, waxa ay qoreen oo qorteen dastuurkii ururka ayay qorteen. oo dastuurkooda waxaa ka mid ahaa 1 in ay raadiyaan oo dhexda u xirtaan Soomaali weyn xor ah. shantii Soomaalida ee gumaysigu 5 qaybood u qaybiyey inay xor ka wada dhigaan. hadafkooda koowaad buu ahaa ama qodobka koowaad oo ay dastuurkooda ku dhigteen. sidoo kale waxay ku ballameen oo ka mid ahaa arrimaha ay qorteen inay ku dhaqmaan diinta islaamka. waxaa kaloo ka mid ahay inay la dagaalamaan dhaqanada xunxun sida qabyaaladda, eexda, in dadka lasoo kala sokomarsado, kala sarreynta. waxaasoo dhan waa kasoo horjeedeen. waxay ku ballameen oo dastuurkooda ka qorteen in qof kasta qofka kaloo Soomaaliga uu walaalkii yahay, aysanna kala sarreyn. waxaa ka mid a suugaantii ama heesii ay qaadi jireen oo qodobkaas tilmaamaya. kani waa adoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaay. kani waa adoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaay. abtirsiyahii qabyaaladii waa inaynu tuuraay. abtirsiyahii qabyaaladii waa inaynu tuurnaay. run ahaantii qabyaaladda aad bay ula dagaalameen ururkii SYL ama leegada. waxaana dhici jirtay isjacaylkooda iyo walaaltinimadooda inaysan iskala xigsanin, qofna uusan sheegan reer hebel xitaa, iyadoo ay taasi tahay wax bannaan qofki inuu reerkiisa yiraahdo reerkaasaan ahay. laakiin haddana iyagu arrintaa xitaa waa ka carareen qofku inuu sheegto. tusaale ahaan waxaa dhacaysay geeska gees dhulka Soomaalidu degan tahay, markii ay ku faaftay leegadu oo ay xarumo ka furteen, qofkii ka dhaqaaqa cirifka soke ee koonfurta Soomaaliya ee u socda meesha ee Soomaalidu degan tahay ee waqooyiga, meel walba uu sii maro wuxuu ku degayey xarunta leegadu markaa leedahay, ayuu ku degayey, u hakanayey, lagu soo dhaweynayey. waxa keliya ay isku soo dhaweynayeen waxay ahayd qadiyadaas iyo mabda'aas ay wada aaminsanaayeen. marka aad baa dhalinyaradii u gashay, aad bay u faafiyeen, wacyigelin fara badan bay sameeyeen. intaas oo tallaabo oo siiga ayay qaadeen. run ahaantiina waxaa u sahlay inay aad u faafaan, sida uu ii sheegay Dr. Sadiq Enow oo ka mid ah dadka taariikhyahanka ah ee Soomaaliyeed oo arrintan ka wareystay. waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa in ururkan leegada dhalinyaradii markaas ku jirtay in ay aad ugu dhex jireen sidoo kale gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga. sababtoo ah dadka la dagaalamaysa haddaadan warka haynin, haddii lama tallaabo kama qaadi karaysid. sidaa daraaddeed iyagoo u shaqaynaya oo shaqaalo u ah ayay haddana warka waxay u keenayeen leegada. tusaale ahaan Ingiriiska markii uu la wareegay, marka laga reebo Djibouti, inta kale markii uu la wareegay koonfurta Soomaaliya, shaqaalihii Talyaaniga ahaa ee joogay iyo jaaliyadihii Talyaaniga ahaa ee deganaa farahu ka qaaday. sidoodii u shaqaynayeen, maamulka sidooda uga shaqaynayeen. isagu waa un maamulayay, korkuu ka maamulayay, laakiin shaqada waxaa waday Talyaaniga waday. sidaa daraaddeed dadkii Soomaaliyeed u shaqaynayeyna waa ay joogeen. marka taararka oo kale
waxa taarwala ahaa oo kale cabdisaaq xaaji xuseen allah u naxariistee taarwalu ahaa halkaa wuxuu ku heliyey xogta oo dhan maadaama taar laysu dirayo oo maaragtay deegaanada kala duwan waxa lagu xiriirayo uu taar ahaa marka halkaasuu xogta maaragtay leegada ka gudbinayo macnaha leegada ayuu uga shaqaynayay oo nin leegada ka mid ah oo aad u wanaagsan oo wadani ah buu ahaa sidoo kale dadka darawallada ah ee baabuurta u wada ama gawaarida u wada iyaguna dhammaan leegadii u shaqaynayeen marka waxaa sahlanaa inay isu socdaan inay warka isgaarsiiyaan oo taarka isugu gudbiyaan waxoo dhan way sahlaneed marka iyada oo xalku saa yahay leegaduna ay ku faaftay dhammaan dhulka soomaalidu degan tahay iyo xitaa jaaliyadaha soomaaliyeed ee degan wadamada dibadda ah gaar ahaan kuwa ay ku badnaayeen sida koonfurta yaman oo kale cadan jaaliyad badan oo soomaaliyeed baa deganayd tanzania waddanka la yiraahdo britain ama england dhammaan dadka soomaaliyeed ee dhulalkaas deganaa waxaa ku faafay oo gaaray wacyigelintii leegada dadka oo dhanna dhexda ayay u xirteen oo diyaar bay u noqdeen inay halgankaas curdanka ah ay ka qayb galaan dhacdooyinkii dhacay marka intii lagu guda jiray waxay ahaayeen horta in aad loo soo galay ururkii leegada oo dhalinyaro badan ay ku soo biirtay oo xarumo laga furay meelo badan tusaale yar baan waxaan usoo qaadanayaa siyaabihii loo soo geli jiray ururka kale markii hore muqdisho ururku ka aas-aasnaa bilowgii hore markii ugu horreysay muqdishaa la imaanayey qofka waa la qorayey waxa uu bixinayay marka ugu horreysa 5 shilin ayuu bixinayay oo isdiiwaan gelin ah xubinnimada ururka 5 shilin buu ku geliyey sababtoo ah leegada meel kale oo dhaqaale kasoo geliyay ma lahayn dadka soomaaliyeed ayayna maaragtay u taagneyd in ay xornimo gaarsiiso marka inay iyagu dhiig iyo dhaqaalaba u huraan iyaga laga rabay qofku bixinaya kadibna bil walba waxa laga qaadaya 1 shilin tusaale ahaan magaalada beledweyne ayaa waxaa warkiibaa gaaray leegada cabdulaahi ciise allah u naxariistay oo marka dambe ka noqon doona xubin aad u firfircoon oo xogayaha guud noqon doona ayaa waxa uu soo diray oo ay saaxiibo ahaayeen aadan cabdulla cusmaan oo isna madaxweyne mar dambe noqon doona aadan cadda ayaa xamar yimid wuxuu wadaa labadoodii isaga iyo cabdulaahi ciise lacagtii isdiiwaangelintooda iyo magacyadooda waxa uu sameeyey marka isagaa meesha maraya soo maha wuxuu sameeyey cabdulaahi ciise u hormariyey maadaama cabdulaahi ciise uu yiri noo tag oo na soo qor cabdulaahi ciise soo hormariyey wuxuuna ka dhigay xubinka 29aad cabdulaahi ciise ayaa ahaa aadan cabdulla cusmaanna wuxuu noqday xubinka ama xubinta 30aad sidaas ayaa marka xubnuhu ku faafeen iyadoo xaalku sidaa yahay ayaa talyaanigu maadaama isagu maamulka hoose oo dhan uu hayay iyo shaqaalaha rayidka ah wuxuu ingiriiska ka codsaday wuxuu arkay abaabulka yaasiin xaaji cismaan oo marka xogayihii ururka ahaa wuxuu yiri oo talyaaniga ingiriisku wuxuu ka codsaday in yaasiin laga bedelo muqdisho isagoo dareemay khatar inuu soo wado kadib yaasiin waxaa loo wareejiyey magaalada jowhar oo muqdisho u dhow ayaa loo wareejiyey halkaasuu ka shaqaynayey halkaa isagoo ka shaqaynaya ayaa kaneeco ku cuntay sababtoo ah dhul aad u kaneeco badan ayay markaa ahayd halkaas ayaa yaasiin oo xanuunsan laga soo qaaday muqdisho ayuuna aad ugu sii xanuunsaday yaasiin marka uu dareemay in xanuunkiisu culus yahay ayuu waxa uu dardaarmay in booskiisa lagu bedelo cabdulaahi ciise oo laga dhigo markaa xogayaha guud ee ururka raggu waa is yaqaaneen dabcan qof kastana
waxa uu ogyahay qofka kale qiimaha uu leeyahay iyo booska uu kasoo bixi karo. halkaa markii aad marayso ayaa wax yar kadib waxaa dhintay cabdullaahi, waxaa dhintay allah u naxariistay yaasiin, kadibna xogayaha guud ee ururka waxaa laga dhigay cabdullaahi ciise. markaas waa sanadkii 1947 oo ay leegadu dhisan tahay ama SYL ay jirto 4 sano. intaa kadib sanadkii 1948 waxaa dhacday in qaramada midoobay ay soo dirto ay yimaadaan waddanka, baan leeyahay 4 dal ee ku guuleystay dagaalkii labaad ee dunida. horta dagaalkii labaad ee dunida wuxuu dhammaaday 45tii ayuu dhammaaday. 45tiina waxaa la dhisay golaha guud ee qaramada midoobay ama UN-ka. 45tii baa la dhisay. markii ay 48 ahaydna waxaa yimid waddanka 4 dal ee ku guuleystay dagaalkii labaad ee dunida oo kala ahaa Maraykan, Ingiriiska, Ruushka iyo Faransiiska. 4taa waddan ayaa wafdi soo diray. wafdigii baa Muqdisho yimid. waxay rabeen inay qiimeeyaan xaaladda dadka Soomaalida ah ee gobonimo doonka. Talyaaniga oo weli markaa joogay oo jaaliyadiisu deganeyd oo aada uga shaqaynay, welina aan ka quusanin Soomaaliya, gaar ahaan koonfurteeda aan ka quusanin, oo rabay inuu mar labaad kusoo rogaal celiyo, ayaa waxa uu abaabulay mudaaharaad. leegada horta waa isdiyaarisay, dadkeedii oo dhan bay keentay si ay u muujiyaan inay yihiin dadka Soomaalida matala, islamarkaana ay doonayaan madax banaani, wax ka sokeeyana aysan ka gurgurtamin. halkaa markii ay marayso Talyaanigu dee waa ogaa, wuxuu sameeyey abaabul, wuxuu kiciyey dad isaga taageersanaa ayuu kiciyey. kadibna waxaa Muqdisho ka dhacay maalintaas iska horimaad aad u xoog badan. iska horimaadkaasna waxaa ku dhintay dad badan oo Talyaani ah iyo dadkii ay wateen ee Soomaalida ahaa qaybo ka mid ah ayaa maalintaa dhintay. wadamadii maaragtay yimid meesha indhaynta sameynayeyna way arkeen xaaladda halkaa ka jirta iyo leegadu inay tahay urur gobonimo doona oo aad u xoog badan. intaa kadib dhacdooyinkii dhacay ayaan mid u sheegayaa, inkastoo aanan wada tixi karin oo aanan wada dhammaystiri karin waqtiga awgii. in badanoo ka midana waxaa laga yaabaa inaad maqasheen ama in badanoo ka mida idinka ay maqleen. 49kii waxaa dhacay Soomaalidu waxay maaragtay abaabuleen in cabdullaahi ciise oo markaa xogayaha guud ahaa uu aado UN-ka xaruntiisii si uu qadiyadda Soomaaliyeed halkaa uga soo difaaco, una soo sheego mowqifka Soomaalidu ay taagan tahay oo ah wax madax banaani ka sokeeya inaysan doonin. halkaa marka ay marayso Soomaalidu abaabul xoog leh baa geshay. waxaa la ururiyey lacagtii cabdullaahi ciise oo ku bixi lahaa, oo cadadkeedu dhammaan markaas 100,000 oo shilin. Soomaalida geeska gees lacagtaa waa ay bixiyeen, waana soo ururiyeen. halkaa marka ay marayso ayaa waxaa soo baxay war sheegaya in cabdullaahi ciise la sumeyn doono. sababta waxaa jiray tallaal qofka marka uu baxayo lagu dhufto, oo dee hadda laftigeeda adduunyada cudurkan hadda faafaa jira tusaale ahaan. marka waa tallaal caadi ah oo maaragtay la istallaalo oo qofkaas looga hortegayo maaragtay cudur uu faafiyo hadduu qabo oo kale. sidaa daraaddeed warkaasaa soo baxay cabdullaahi ciise in la sumeyn doono. Soomaaliduna aad ayay arrintaasi uga gilgisheen, uga naxeen. waxaa jiray marka inay isku ekaayeen, laakiin Soomaali ahaan marka Soomaalida la yiraahdo oo dee labadooda laisku eego aada isuguma ekeen. laakiin gaalada oo kale ama dadka caddaanka ah way isku shabahayeen oo
aad umay kala garan jirin. taasina anaga laftigeena way dhacdaa laba qofood oo caddaan inadan kala garan, oo dadka ajaanibta ah inta badan lama kala garan kara haddaadan aad u kala aqoonin. marka maxamuud yuusuf muure allah u naxariistay oo sanadka haddaan soo dhaafnay nairobi ku dhintay ayaa waxaa la odhan jiray cabdullaahi ciise weeye. marka maxamuud muure ayaa wuxuu yiri aniga ayaa booskii cabdullaahi ciise gelaya, oo macnaha tallaalka anaa qaadanaya, isaguna waa baxaya. haddii ciidu dhimanayso marka anigu aan dhinto. waa qadiyad cajiiba runtii, aad la yaab u leh in qof uu yiraahdo naftaydan u hurayaa walaalkiisi qadiyaddeena u difaaco. macnaha waxaa qadiyaddu heerkay ka taagneed ayay ku tusinaysaa runtii. waana wax runtii mudan, taariikh aad u mudan weeye in wax badan laga qoro, wax badan laga sheekeeyo, laguna daydo runtii. saas markay dhacday isbitaal martini, isbitaalkan hadda dowladdu ay u qorshaysay in lagula tacaalo xanuunkan covid-19ka ee muqdisho ku yaalla, ayaa ahayd goobtii loogu talagalay in lagu tallaalo cabdullaahi ciise. muuro halkii buu tegey, nin talyaanigaha jooga, waxaa la shaqaynaya 2 nin oo Soomaali ah. 2 nin oo Soomaaliyeed iyaguna waa leegada. marka markii uu galay 3dooda meesha joogay, muuro 2 nin oo Soomaaliyeed baa la hadlay, waxay yiraahdeen cabdullaahi ciise soo dhawow. wayna ogaayeen qadiyadii, waa la socdeen in muuro uu yahay oo booskii cabdullaahi ciise uu gelayo markay timaado tallaalka. way soo dhaweeyeen, kadibna waa tallaaleen. warqadii buu soo qaatay, cabdullaahi ciise u keenay, cabdullaahi ciisena sidii ku safray. allahu akbar, waa qiso cajiiba runtii. intaa kadib cabdullaahi ciise waa tegey. wuxuu sii socdaba waxa uu tegey xaruntii qaramada midoobay. halkaa ayuuna ka akhriyey khudbaddii cajiibka ahayd uu qadiyadda soomaaliyeed ku difaacayay, waana uu sheegay mowqifkii iyagoo horeyba uga warqabay. markaa kadib qaramada midoobay waxay go-aan ku gaadhay in Soomaaliya loo soo diro 4 waddan oo 4 qaaradood ka kala socda, oo waddanka Talyaanigu ka mid yahay. Talyaaniguna uu noqdo waddanka 10 sano ee 50ka ka bilaabanaysa ilaa iyo 60ka gaarsiin doona Soomaaliya madax banaanideeda. 3 waddan oo kalena waxay kala ahaayeen oo 3 qaaradood ka kala socday: waddanka Masar oo qaaradda Afrika ka socday, waddanka Philippine oo qaaradda Asia ama Aasiya ka socday, iyo waddanka Colombia oo ka socday qaaradda America. 4taas dal oo ay 3 kor joogta yihiin, Talyaanigana loo xil saaray inuu 10kaas sano gaarsiiyo gobonimada Soomaaliya, ayaa waddanka Soomaaliya loo soo diray. markay halkaa marayso, Talyaanigu waxa uu sii kordhiyey cadaadiskiisii, ayuu sii laabay uu dadka Soomaaliyeed ku hayay. laakiin markan iyada ah Soomaalidu waxay yaqiinsanayd in 10 sano kadib la gaari doono xornimo dhammaystiran haddii Ilaah yiraahdo. laakiin Talyaanigu wuxuu ku dadaalay in uu abaabulo dad isaga taageersan oo oranaya Soomaalidu uma qalanto weli in xornimo la siiyo. laakiin Soomaalidu halgankoodii baa sii xoogeystay, dowladnimadii bay sii baranayeen, maalinta ka dambeysana waa isku sii duubmayeen. halkaa markii ay joogto sanadkii 1954 ayaa 1954 ayaa waxaa qaramada midoobay ay codsaday 1953 ayaa qaramada midoobay waxay codsatay in Soomaaliya loo sameeyo calankii ay qaadan lahayd 60ka marka la gaaro.
intaas saas markii arrintu u dhacday waxaa bilaabatay in la galo ololihii calanka lagu sameyn lahaa. calamo badan baa la keenay. horta baarlamaan baa la sameeyey soomaalidu ay leedahay, dad ajaanibana ay ku jiraan, sababtoo jaaliyada ajaaniba ayaa waddanka deganaa oo ay ka mid tahay jaaliyadda talyaaniga oo xoog lahayd. waxaa ka mid ahaa jaaliyad carab ah iyadana oo badan. hindi baa deganayd sidoo kale. 10 xubnood bay lahaayeen, marka soomaaliduna 60 xubnood ayay lahaayeen. waxaa la dhisay marka baarlamaankii dowladaha hoosaa la sameeyey horta doorashooyin. 54 marka ayaa golihii baarlamaanku fadhiistay. calamadii ayaa la qiimeeyey, waxaana la qaatay calankii uu keenay maxamed cawaale liibaan ayaa la qaatay. waa 12 bishii Oktoobar ee sanadkii 1947. markaas iyada ah ayaa waxaa loo sameeyey xogaa kadib heestii calanka oo uu alifay abwaankii weynaa ee la oran jiray xuseen oo faarax. waxaana heestaas la xameeyey oo kuna luuqeeyey fanaankii weynaa allah u naxariistee cabdulaahi qarshe. heestii ayaan waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo. waxyar idinka maqashiinayaa, marka waxyar dulqaad insha allah. heesta calanka, qolobaha calankeed. maxamed cawaale liibaan allah u naxariistay. dhammaantoodna ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo intii dhimatay. kolley dee wax ka nool yihiinna dad badan kama noola. maxamed cawaale liibaan wuxuu sheegay calanka samayntiisa kadib fikraddii calanka inuu sameeyo iyo ujeeddadii uu ka lahaaba waa uu sheegay. 5 xidigood ee dhexda calanka kaga yaalla inay ahayd 5 waaxood ee gumaysigu Soomaaliya dhulka Soomaalida u qaybiyey. cadaankana nabad iyo barwaaqo inuu ka wadiyay ayuu sheegay. buluugga weyn ee dhexda ay cadaanka xidigta kaga jirtana inay ahayd badda Soomaalida ee dhererka badan. intaa kadib sanadkii markii la soo gaaray 1960
lixdan oo waxaan leeyahay konton iyo lixdii waxaa dhacay sidoo kale doorashooyin ayaa dhacay. doorashadaas oo lagu dhisay dowlad ismaamul hoose ah ama dowlad la oran jiray dowladda daakhiliyada. dowladdaas waxay ka koobneyd 2 gobol. waxaa soo dhisay ururka Israel baa ugu majority-ga ahaa ama aqlabiyadda lahaa. dowladda waxaa gudoomiyaha baarlamaanka ka ahaa aqalka shacabka golaha shacabka aadan cabdulle cusmaan aadan cadde oo marka dambe noqon doona madaxweynaha jamhuuriyaddii midowday ee Soomaalida. iyo golaha fulinta golaha wasiirada si kale loo yiraahdana waxaa wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaare ka ahaa Cabdullaahi Ciise oo markii ka horreysay ahaa saan horeba idinku soo sheegay xogayihii guud ee ururkii Israel. dowladdaasi ayaa soo shaqaysay ilaa 69kii. mar labaad ayaa doorasho dhacday. sidaas ayaa haddana xaal ku noqday oo aadan cadde oo golaha shacabka ku guuleystay golaha baarlamaanka iyo Cabdullaahi Ciise oo ku guuleystay golaha wasiirada inuu wasiirka koowaad u noqdo 59kii. 60kiina waxaa la qaatay madax banaanidii guud lagu taamayey muddada dheer loo soo halgamayey. madax banaanidii buuxda ayaan leeyahay ujeeda ayaa la qaatay bishii Juulaay 1960kii ayaa waxaa loo dabaaldegay 2 munaasabadood oo maaragtay midno ay ahayd xornimadii qaybta koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray iyo midowgii 2 gobol ee Ingiriiska Talyaanigu kala gumaysanayeen oo markaa dhistay jamhuuriyaddii Soomaaliya. marka halkaas ayuu soo maray anuu weliba aada u soo koobay oo aan dhammaystiri karin maaragtay dhacdooyinkii dhacay oo dhan iyo wixii la soo maray. dadkii kasoo qayb qaatay wiilal iyo gabdhabana aan tirin karin. laakiin wuxuu ahaa halgan loo soo kifaaxay. waxaan loo dhididinna lama dheefsado sida Soomaalidu tiraahdo. waxaa isweydiin mudan marka halgankaas dheer iyo taariikhdaas aan xogaaga kasoo xusnay ma iska sheegaynaa. macnaheedu waxaa weeye waan isaga madadaalanaynaa oo taariikh aan ka sheekeynayna. taariikhdu waxay ka mid tahay waxyaabaha ummaduhu ay maaragtay runtii dib u xasuustaan oo wax ku qaataan. qur-aankeena kariimka ah ilaahay subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyeyna waxaa ku yaala qisas aad u fara badan oo ilaahay subxaanahu watacaala uga warramayo nebiyadii uu soo diray oo dhan ama in badan oo ka mid nebiyadii uu soo diray uu nabi maxamed uga sheekeynayo calayhi salaatu wasalaam. ujeeddadu waxay tahay waddadan in lasoo mari jiray laga sheekeeyo. sidaas oo kale taariikhdii diintan iyo kutubta ilaahay uu soo dejinaya ay soo martayna nebiga loo sheego calayhi salaatu wasalaam. sidaas oo kale ummaduhu taariikhdooda waa ku faanaan. qof kastana hadda marka dib loo eego noloshii uu soo qaatay ee hore waa u jecel yahay. adiga hadday daawanaya da' kastaba ahaw marka lagaaga sheekeeyo ama aad dib u xasuusatid ama aad kaba sheekaysataan qofaad yaraantiina isku xaafad ahaydeen ama isku dugsi dhigan jirteen marka aad ka sheekaysataan si aad u cayaari jirteen si aad u sheekaysan jirteen iskuulkii dugsigii waxbarashadii ciyaalnimadii runtii dareenkaaga dib u celinaysaa. farxad badan baa kugu dhalanaysaa. sidaas oo kale in ummadda taariikhdeeda laga sheekeeyana way kasii xeel dheer tahay oo casharo badan baa ku duugan. marka waxaan rabaa inaan in yar dul maro casharada ku duugan taariikhdan dheer ee Israel oo ah runtii casharada innagayna anfacaya maadaama taariikhda aan aragnay
bal inaynu niraahno maxaan ka faa'iidi karnaa. Kow, waxaan ka faa'iidi karnaa horta haddii dadku isku tashadaan oo ay kuna ballamaan in ay arrin ka mira dhaliyaan, in ay ka mira dhalin karaan. wax adag inaysan jirin. Waddo kastoo maaragtay qodxa ay yaalaan oo dhib badanna in la jeeri karo oo la mari karo. waxay tahay arrin aan ka faa'iidi karno dhacdadan, sababtoo ah gumaysi xoog badan oo aysan u haysanin hub, oo aysan u haysanin dhaqaale, oo aysan u haysan cid taageeraysa oo kale ayay madaxa ku diireen oo kana mira dhaliyeen. marka qofku haddii uusan waxaani ka harin, waxa uu hiigsanayo waqti baa ku qaadatee waa u gaarayaa. waxaa kaloo iyadana aan ka fahmaynaa oo casharka labaad aan ka qaadan karna ah waqtiga aad doonaysa arrin inaad xaqiijisid, in aadan oranin waa maanta ama berri. taas waxay keenaysaa in haddii maanta iyo berri aad xaqiijin weyda aad daashid. bal eeg, halgankan waxa uu bilowday 1943 waxaana mirihii la doonayey ay bislaadeen oo la goostay 1960. imisa u dhexaysa 17 sano. marka waa waqti xoogaa yara dheer weeye, laakiin waxay sii diyaar u sii ahaayeen xitaa haddii intaa kasii badato inay maaragtay naf iyo maalbu huraan. sidaa daraaddeed casharka labaad ee aan taariikhdan ka faa'iideyna waxa uu yahay in aynu waqti siino dadaalka aan bixinayno, ama aan arrinta aan doonayno inaynu ku dadaalno oo waqtina aynu siino. 3, casharka kaloo aan ka faa'iideyna waxa uu yahay isku duubnida iyo walaaltinimada iyo in mid la ahaado inay tahay arrin lagama maarmaana markii hawl la wada qabanayo. mintid yari mirihii bata kama macaashaan baa leeyahay. haba la yaraado 10 qofoodba ahaada, haddaad rabtaan arrin weyn inaad samaysaan, 10kiinaas haddaad isku duuban tihiin, way adag tahay in laydin dhex galo, way adag tahay in laydin jebiyo. Soomaalidu sheekooyina ka sheekeeyaan baa jirto, waxay yidhaahdaan ninbaa intuu wiilashiisii damcay inuu dardaarmo, markuu uu yeeray wuxuu ku yiri waa idin dardaarmayaa. uluu u diray, ulihii bay keeneen, mid kasta gaar buu u qabtay, waa jebiyey. kadibna kuwo kaloo u diray way keeneen, wuu isku xiray, wuu qabtay, wuu jebin waayey. hadda tirada ulaha marka hore uu jebiyey iyo tirada markan dambe uu isku xiray uu jebin waayey waa isku in. wuxuu yiri marka hore waan jebiyey, markan dambena maanan jebin. ma garanaysaan sababta? waxaa weeye buu yiri markan dambe way isku xiran yihiin oo waa adag yihiin, laakiin marka hore waxay ahaayeen mid. sidaa daraaddeed ummaddu haddii ay ama dadka qadiyad raba inay meel ka gaaraan, haddii ay isku duuban yihiin, waxaa adag in la jebiyo, in la dhex galo, in la furfuro, way adag. laakiin haddii aada u fara badan yihiin oo ay kala jeedaan, dee meelna waxaa ma gaarsiin karaan. casharka kaloo aan ka fahmayna waxay tahay waxaan ka fahmaynaa in arrinta aad doonaysid ay kaa tahay dhab, oo aad maaragtay wax kasta oo agtaada qaali ku ah aada u hurtid. haddaad rabti inaad ka mira dhalisid arrinta inaysan kaa ahayn ku day iyo 50 boqolkiiba aysan kaa ahayne 100% ay dhabkaa tahay, oo naftaada aad u huri kartid, xoolahaagoo dhanna aad u huri kartid, waqtigaagoo dhanna aad u huri kartid, wax kasta oo agtaada qaali ku ahna aad u huri kartid. waxaana tusaale inoogu filan muuro inuu naftiisa u horayey, iyagoo dhanna saasay ahayd, inuu naftiisa u horayey in walaalkiis badbaado, oo walaalkii uu qadiyadiisa
difaaco isla markaasna isagu uu dhinto. marka waad garan kartaa heerka ay arrintaasi la joogtay. sidoo kale waxaan rabaa inaan laba qiso oo yaryar idinkugu daro. mid waxay ku dhacday cabdirasaaq xaaji xuseen markii uu taruulaha ahaa, gaar ahaan waxaa la geeyey baydhabo, magaalada baydhabo ayuu mar taruula ka ahaa. magaalada baydhabo wuxuu kaloo ka noqday madaxii deegaankaas ee leegada ayuu madax uga ahaa. ingiriisku marka dadku waa kala yaqaanay xilligii ingiriiska ahayd. wuxuu usoo bandhigay, wuxuu yiri cabdisaaq waxaa tahay nin firfircoon, nin aada u shaqo badan, waxaan kuu soo bandhigayaa in aad nala shaqaysid oo warka leegada noo keentid. haye waxaan ku siinaynaa wax kastoo aad rabtid waa ku siinaynaa. haddii soomaaliya xornimo qaadatana waxaan kaa dhigaynaa wixii aad rabtid baan ku siinaynaa. markaasna cabdisaaq waa diiday. wuxuu yiri waxaad ii sheegaysaan oo iga codsanaysaan oo igu qalqaalinaysaan waxaa igaga fiican oo qadiyad baan leeyahay anugu. qadiyadeeda waxaa kuma iibsanayo. marka waa qof adag oo qadiyad leh oo difaacaya oo diyaarna u ah inuu dhinto. waxay ku sameeyeen markaa markii ay ka quusteen inay arrintaa ka dhaadhiciyaan ama uu ka yeelo, markay ka quusteen ayay u hanjabeen. waxay yidhaahdeen waa ku shirqooleynaa, waxaa doontaan sameeyay buki. habeenkii dambe ayay gurigiisa hortiisa waxay ku aaseen meel gurigiisa u dhow, waxay ku aaseen qori. kadibna waxay yidhaahdeen gurigiiba waxay ka qabteen iskuweer bay ka qabteen ama isweer bay ka qabteen. way soo weerareen gurigii bay baaritaan ku sameeyeen, waa handadeen, gurigii waxba waa ka waayeen. kadibna meeshii bannaanka ahayd oo ay ku aaseen qoriga, ilaan waxay iyagu sii ogaayeen oo ay sameeyeen bay ahayde, ayay waxay ka soo saareen qorigii. waxayna yidhaahdeen ninkani waxa uu diyaarsanayay qoryo iyo howlahaas ku jiray iyo dagaal inuu maaragta kiciyo. kadibna waa xireen. laakiin way socon weyday oo mar dambe waan iska soo daayay. halkaas waxaan ka garanaynaa qadiyadan in ay dhammaantood dhab ka ahayd, haddaan sheegino gobonimodoonka ahayd. midda labaadna waxay ahayd, tusaalaha labaad, cabdulaahi ciise ayaa sidaas oo kale loo soo bandhigay in uu qadiyadan ka haro, islamarkaasna uu la shaqeeyo ingiriiska iyo gumaysiga. wax kasta uu rabana la siin doono, hadday dhaqaalo tahay, haddii hanti guryo iyo tahay, iyo haddii ay xil tahay, intaba iyagu ay siin doonaan. kadibna wuxuu yiri waxaa igala hadlaysaan waa wax qof uu ku noolaado ama qof noloshiis. aniguna waxaan ka hadlayaa oo u dhimanaya soomaali oo dhan qadiyadeed. marka wax raqiisa baad igala hadlaysaan buu yiri, aniguna wax qaali ah baan doonayaa, ilaa aan ku dhintana waa wadayaa buu yiri. marka halkaa waxaan ka fahmaynaa wax kastoo aad rabtid inaad maaragtay meel gaarsiisid, waa dee inaad diyaar u noqotaa waxaasi, maadaama ay qaali yihiin, inaad u bixisid wax agtaada qaali ku ah, wax naftaada ka qaalisanna ma jiraan. saa daraaddeed cidda ku haminaysa in wax kasta ay iska yimaadaan iyadoo la qoslayo, iyadoo la iska fadhiyo, iyadoo aan waxba la samaynayn, haddii waxaa weeye maalin cad ayay riyoonaysaa. ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed maalintan ay u tahay maalin gaar iyaga u ah runtii, oo ah maalintii dhalinyarada